Thank you.
oggi davanti ho detto, ma come scorsa da errata, ma tu avanti da errata, sono bene. Markayga waxaan ku soo oraa daanyeerada badan soo wajeedin maanta waa maalinta daanyeerada barnaamijka waxa laga sameeyay daanyeerada daanyeerada waxaan ku suganahay baaga daanyeerada ku nool yihiin ugu yaraan way cunan 40 moos ah iyo digir iyo galley wax kasta cunan soo wajeedin waa xayawaanka waxa kamid ah xayawaanada adduunka caalamka ay kamid yihiin kan ilmaha haystaan kan kan ilmaha haystaan soo wajeedin. Vamos a mirar la carta. Aquí Pedro y me dejaste aquí. No, está. Ahora veo.